بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أنت شركة جنشرائد وحد دارني هاي أنا جوا شيخ سلطان عبد شيخ سلطان عبد الرزاق باور أنا جوا وحن كهلا يا الرماء مهم الرماس وحي كسب سينه قبل كسناج ينوى حجيس وحوجه الرئيس أرنت شيدا يعلادي دوان هالكاس كشرتي وايدن بق runtii hadda meel fiican maraysa oo gaba-gaba ah oo lagu soo dabaalay xal wanaagsan iyo nabad buuxda oo dhamaan darafyadii ay khuseysay ama ay colaadu dhexmartay ayagu maanta is-afgarteen dantoodiina garteen waxay mudan yihiin bogaadin iyo in runtii garab iyo gaashaan loogu noqdo nabadda ay qaateen xukuumad iyo shacabba waxa xil naga saaran yahay markasta dalka oo dhan Soomaaliland iyo meel kasta Soomaali degto in nabad laga dhaliyo oo ay beeluhu degan ay nabadkooda degan yihiin nabadkooda nool yihiin amniga iyo nabadgelyaduna waa diinta kabad waa Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu markasta Ilaahay weydiisan jiray amni iyo iimaan saas taraadid xukuumadda waxaan ugu baaqayaa uu garwadeen ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arinta in odayaashaas lagu garab galo in xalkeeda soo gabagabeeyo oo xukuumaduna ay qabil laba xal ka qaadato markii horena xukuumaduna way waxa weeyaan hawl fiican bay ka waday heshiisinta beelaha iyo soo afjarida colaada shidan xukuumadu waa inay doorkeeda muhiimka ka qaadato gobolka Sanaag waa gobol ballaaran waa gobolka ugu ballaaran Soomaaliland khayraad badanna runtii uu leeyahay waa gobol khayraad badan waa in muhiimadda la siiyaa gobolka horumarintiisa iyo mashaariic hor leh in loo soo daayo oo gobolka wuxuu baahan yahay runtii in badan buu gobolkani wax badan la daalay dhacsanaa colaado soo noqnoqday waxa ka mid ah colaadihii ciil fani aga ka socday oo alxamdulillaah ay yana naga soo gabagabowday Ilaahay fadligiisa tan shidana way soo gabagabowaysaa laakiin gobolku in badan uu arhadan yahay duruufo badan buu qabaa oo uu ka danyacan yahay adeegyadii dowladnimo waa in gobolkan Sanaag horumarin xagga deegaanada xagga macdanta iyo dahabka sidii maartay looga faa'iideysan lahaa xagga horumarinta deegaanada iyo miyiga iyo xoolo dhaqatada dhammaan wuxuu adeegyo badan buu gobolku u baahan yahay ugu dambeyn wasiiradii halkaa joogay ee markii dambe lagu soo gabagabeeyay nabad waarta alxamdulillaah haddana weli ay fiican tahay halkeedu sidaana inay Ilaahay ugu sii wado nabadgelyadaas oo gobolka oo dhan ama Soomaaliland oo dhan ay nabadgelyo amni buuxa ay ku naalo toban mar walba insha Allahu ta'ala aan Ilaahay ka rajaynaynaa amnigu waxa weeyaa waxyaabaha ummadan badan aanay haysan cid haysataana ay tahay inay Ilaahay ugu mahadnaqdo runtii waxa loo baahan yahay isu soo jiidis dab ama waxa weeyaan isu keenida beelaha kale irdhoobay inta badan dadka waxa aafay qabyaalad iyo isnaayib taana waxa keenaysa dadkii oo aan loo sameyn runtii itijaah iyo wax qabsi oo dadkii markay ay noqdaan dad aan maaragtay lahayn system yani wax qabsi in ayagu isku mashquulaan waa in runtii xukuumadu ay la timaadaa dadaal iyo wax qabad mira dhala oo muuqda oo aynan ku meereysan uun waxay weeye doorashooyin iyo waxba intaas ilaa intii xukuumadda ay jirtay madaxweyne Muuse Biixi waxa dadku ay ku mashquulsanaayeen doorashadu waa dhacaysaa ama dhacayso dagaalo qabiilo beelo dagaal soo noqnoqday waxyaabahaas oo in ka gudubno oo horumarka u gudubno waxaan xukuumadda runtii inta hore waan soo bogaadiyay laakiin dhaliilaheeda aan hadda sheegayo waxa kamid ah in xukuumadii saddexdaas sano ee hadda ay joogtay inaan iminka wali alaanka waxna way qabatay runtii laakiin wax qabad muuqda oo runtii la taaban karo wali xukuumadda inaan mooda ku talaabsan laakiin insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa muddo xileed ee u hadhay xukuumadda hadda joogta inay dalka horumariso waliba khaasatan gobolka Sanaag oo adeegyo badan ka aradan oo runtii u mudan in il gaar ah lagu eego dadaalkan la saaro aad baan runtii aan runtii wax badan ma ka hadli doonaa oo ku saabsan
waddanka Soomaaliland dalkeenan barakeysan ee amni nabadgelyada ah ee ma sha Allah meel fiican aanu marayno in laga qabto wax badan oo markaasii in badan dadku ay gartaan dantooda ay gartaan oo aanay ku mashquulin xisbi hebel iyo siyaasado iyo wax haysta waa inay dadku dal mad kasta iyada dalkeeda horumarisa oo wax u qabata oo la timaada horumar iyo tadawur iyo isbeddel yaani mira dhala iyada amad waliba la timaada iyada urisa laakiin haddaynu inagu isku mashquulo iska daba meereysano yaani siyaasiyiin iyo waxa weeye shacab la isku meereysto dadalku horumar gaari maayo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay waddanka amnigiisa iyada ka masuula waddanka horumarkiisa iyada ka masuula dadka dhalinyarada in qaab shaqo loo sameeyo shaqo abuur iyada ka masuula iyada loo doortay oo masuuladii waddanka saaran tahay imaam weeye ninka madaxweynuhu waa imaamka ummadda oo dhan aakhiro laga xisaabtamaya haduu dayaco kaalintiisa uu dayaco ama masuulada ummadda u hayo di aakhiro waa la weydiinayaa marka waxaan leenahay waa in ay xukuumaddu gudataa xilkeeda iyo waajibaadka ka saaran dalkeeda shacabkeeda ummaddeeda dhalinyaradeeda oo waliba dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo taasaan soo jeedinayaa maanta suldaan ahaan waxaa leh salaadiinta waddanka madax dhaqameedka iyo culimada waan aniguba ka tirsanahay iyo haweenka dhalinyarada war waxaynu horumar ku gaaraynaa innagoo ka tagnaa isqabqabsi qabyaalad iska daba shaqayn